كلتشر اومادليدا هي اما دقن اومادليدا ان تورهرتو او اومد كلا او كينتا وحسونا سما تاسنا ديمقراطيانا وا لاغو داليا اون لكن اومدن ما جليسو اومدن وحي هوغامين كارا ونظامك الاسلامي وكتابك هي السنه لانه ما يلي عقيدتي دي دقنكيده بي كفديان كواس الهي با قران كيسا كوشيغي سوره النساء هذا اخريدو قف مؤمنه قف كبريرو ديله الهي وحيوري ابالك انو هي ابالكيس اهي وناكت جهنم ولبا الهي وحسي راعي وانو كواريا ولا سيأتكي وكواريا بالي ما انت كاغا سي دراني الهي كلغا با سورتا غي خيرات كو غلغلتا ما جيرو dawladaad kula galgalataa ma jirto jabhadi ma jirto cid allaale cid aad tahay kuwaas ay soo diray oo laga aqbalaya ma jirto waxaan oran lahaa qofka dagaal u booya maanta chaanis haysta maanta noloshiisa dib ha u qiimeeyo iyo aakhiradiisa iyo dagaalka wuxuu ka dhaxlayo taa dagaalka intaas aan ka oran lahaa meesha lagu jabay hadaba waa siyaasadda siyaasadda Soomaalida dawladnimadeeda way saldhiga weeydii lixdan kibay calanka qaadato ilaa maanta hays dhaadhaanto laakiin mar xasilooni lagu sheegay ma jirin waxaan oran karaa waxa markii horeba is qaadan la hab dhaqanka Soomaalida iyo dawladnimadii loo keenay labadaas is qaadan la Soomaalida dhaqankeedu isaga dawlad ahaa dabatana dawlad kale yaa dusha laga keenay Soomaalidu waa reero reer waliba wuxuu yaqaanaa ninka geedka u taga iyo ninka goobta dagaalka u taga iyo ninka aftahamada iyo marti iyo xilmir ku yimaada ninka deeqda leh reer waliba wuu yaqaanay kaalin walba ninka ku haboon dabadna isticmaalka markuu yimi ee uu arkay umada dhisan ee dhaqankeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaaleheeduba dhisan yihiin wuxuu sameeyay bulshada intii ugu liidatay ugu hooseysay ayuu soo qaada dabadeedna xaqi sare ayuu keenay dabadeedna wuxuu ku garaacay dadkii macna lahaa iyadoo awoodii dawladda iyo shaarkii dawladda ay adeegsanayaan iyo dhaqaalihii dawladda ayaa dadkii intii ugu hooseysay aanay bulshooyinka reeru waxba u diran jirin xaqi sare la soo mariyay nin gabyaayo hoberiga la yaabay baa wuxuu yiri allah ayuu faranjiga muxuu nacaas fariideeyay muxuu faa'iido laawiye in raga faylo wada joojiy niman aabuhu fuuli jirin faras muxuu saar ilaa maanta system kasto oo Soomaalida ka dhaxdhasho oo dawliya hadaad u fiirsato sawirka uu ka muuqanaya aragtidaasi waa ta dawladnimadeena meelaha aynu ka saluugayno ee ka dhitinayso oo sababa waxaanu noqonay dawladnimadeena ay noqotay siyaasigi oo khaatiyan taagan ole bulshada lama hoggaamin karo iyo inagii oo inana khaatiyan taagan bulshadi taa waxa baad salaad kugu filan nimaar kale wareysanayo igu yiri siyaad barra markii waxa marka baxayay igu yiri waan ku khasaaray hoggaamintii Soomaalida khald baan ahay inaan afganbiga sameeyo Soomaalidu dad la hoggaamin kara ma siyaad barra ninkii waqtiga dheeraab wax marka siyaasadeen waxay noqotay hadaad u fiirsato marka indhaha miyiga lagu eego dawladnimadeena waxaad moodaa geel la soo qaaday oo waxa la yiraahdaa saami qaybsi erigu halku ka yimaad maleenaysa erigan saami qaybsi geel la soo qaada marka la qaybsanayo erigu ka yimi yaloon jiray saami qaybsigi geela indhaha miyiga markaad ku eegto dawladnimadeenu waa geel la soo qaaday indhaha magaalada markaad ku eegtana waa company ama shirkad qof waliba raadinaya inuu boos ka galo runtii waa ayaan daro inaga oo caalamka casriga maanta aynu joogno inaynu halka bulsho ahaan aynu maanta naalo aad bay aan daro u tahay ee lixdankii markii dawladda la qaatay 8 sanoodood ee rayidka ka kaalay kacaankii baa ugu waqti dheeraa kacaankii markuu yimi wuxuu qaatay nidaamkii shuuciyada shuuciyadu waa nidaam adag oo aan diin iyo ilaah iyo aakhira midna ogolayn markiiba waxay ka hor yimaadeen dhaqankii iyo diintii waa tii culimada la isku dhacay waa tii madaxweynihii ruushka yimid lagu mudaharaaday bulshadii Soomaalidu way gali weyday shuuciyadii dabatan wakii xagga Itoobiya uu wareegay imika wax maxaa loo ololeeyaa imika dimuqraadiya qaar aragteen dimuqraadiya reer galbeedku riixayo
oo dhaqaalaheeda sidata oo saxaafadeeda leh oo aqoonteeda iyo jaamacadeeda iyo calmaanigeeda leh oo mashaakilkeeda leh baa la riixaya oo dhaqan xumadeeda iyo waxeeda kalena hoos ku wadata. Dimuqraadiya waa nidaam reer galbeedka ka yimi oo iyaduna ka horjeeda oo aanay isqaadan karin diinta iyo dhaqanka ummadani leedahay. Tusaale waxaa kugu filan in leedahay Marcos oo Jarmal ah oo cilmi baare ah ayaa maalin wuxuu igu yidhi dimuqraadiyadu maxay idii geli leedahay. Waxaan ku yidhi haddaynu Jarmal tagno oo nidhaahno dowladda Jarmalka dhaqanka Soomaalida aanu idinku dhaqno oo odayaaladii sameynaya cuqaalo qaadhaanka la ururiyo magta la bixiyo ka waran suuragal maaha buu yidhi. Hadda taadu suuragal maaha baan ku yidhi. Culture ummad leedahay ama dhaqan ummad leedahay inaad soo rarto oo ummad kale u keentaa wax socona sama. Taasina dimuqraadiyana waa lagu daalayaa un laakiin ummadan ma gelayso. Ummadan waxa hoggaamin kara waa nidaamka islaamiga ah waa kitaabka iyo sunnaha laana maxaa yeelay caqiidadeedii iyo dhaqankeedii bay ku fadhiyaan kuwaas labadaas oo ilaahay ummadan u dooray maaha ummadan oo quray nolosha basharka oo dhan ayuu waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnaha islaamku waa nidaamka qura ee ummadnimo hoggaamin kara. Laakiin su'aashu xaqiiqa taagan tahay wadaadka maanta jooga hoggaamin ma u baa ma hoggaamin karaa bulshada maanta diyaar ma wiyo ma u bisil yahay su'aashu waa taa. Wadaadadu halkaa dhaliil bay ku leeyihiin kooxaysi bay bilaabeen kooxaysigu waa meelaha laga furfurmo iyagii baad moodaa inay dhufayska isugu jiraan oo midba midka kale uu iska eegayo xataa masaa'ilkii la kooxaynayo halkaasaa ciladu ay ka jirtaa. Laakiin nidaamka islaamiga ah kama jirto. Tusaale aan ku siinayaa haddii kiisi makaa cid qabsataan oo aad u tagto maxkamadda Sheikh Dirir iyo waa la idin dhageysanayaa labadiina nusa saaca ka badan maysanta la idin dhageysanayaa go'aankana maalin ama laba ka bacdi yaa lagu oranayaa u kaalay waxa laga yaabaa saddex casho inaanay kiiskaasi ba inaan u qaadan. Laakiin haddaad tagto maxkamadda dawliga ah jaranjarooyinka intaad marayso ee racfaan le ee dib u eegis le ee ishortaag le ee maxkamad sare le waxa laga yaabaa in 5 sano 6 sano ay qaadato. Runtu waa waaqac jira. Hadalkaygu maanta gogoldhigaas waxaan uga jeedaa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.